ياسمها جودة وزارة عافمات كسومال لان دكتور محمد عبدي حرقية ومان تور بانتا كل هذا المقالة دار كيسا هيا وحو مركو قو رئيسي وشاعك قاضي ان حكومة سومال لان حد اكسجين وكو ديق دون تو ديلا ديقان كسومال دا ايتوبيا هذا الكا ياسمها هيا وحو قسو بيقمي ياحي لقار كمي دو قبلة سومال لان اي كعبانيان اكسجين لان رونهانتي ويجرتا وركا سووجرا ان هذا يجير دولدها وحكدها هي حديد حق حدودها هي حديد حق عافماتك مركا وي والله يسكو باهدا والله يسكو يمادا أنهم وحبان كسوة قادنا مركا وحنا قوان يقولون وينو يمادا ويجرتين دولد دقانك ان إتوبيا ان أكسجين تو أيكو يراتي ويكسجين أي نو أي وسارد أي كسوة عدسدين وحي أي سوة عدسدين ويكسجين هانا وانو سيني ان انتي وقدم بيسينا waxa loo qaaday ee shalay ayaa loo qaaday la gaarsiiyay had iyo jeer wasaarad ahaan iyo wasaarad ahaan ba guud ahaan waxaynu leenahay nidaam dhisan oo structure ah isuduhu waa hoggaamiyihii caafimaadka ee gobolka laakiin ma aha qofka qura ee ka shaqeynaya gobolka waxa jooga BHC-gi ama ninka caafimaadka aasaasiga ka masuula waxa jooga inanka planning ka masuula waxa jooga inanka public health-ka oo xaaluunkan uu gaar u hoos tago ka masuula waxa jooga agaasimayaasha isbitaalada in marka agaasimuhu shaqadii uu ka tagay wasaaraduna waxay u baahan tahay waqti ay kaga fikirto ay ka fiirsato cida ay geeyneyso meelaha sida uu muhiim ko kale iyo gobolada waaweyn ee muhiimka in waxaanay ku jirtaa qiimeyntii u dambeysay waana la magacaabaya si degdeg ah in hawshna miga way ka soo yartahay gobolka Togdheer oo waxaad moodaa mowjad weynaysan u socotay oo Hargeysa ay kaga soo dambeysay runtii kaga xog badan iyo barbara een waanu een qolada aan sheegay kalena way wada shaqeynayaan si dhameystiran bay gobolkaasi u shaqeeyeen waana run ahaantii maareeyeen oo maamuleen in mowjadii ka dilacday burco waxaynu sameynay talaal ayaynu keenay wadanka oo aynu ugu talagalay in aynu siino gaar ahaan dadka eligible-ka oo gaar ahaan dadka waaweyn ee waayeelka iyo shaqaalaha caafimaadka iyo dadka had iyo jeer aynu nidaahno een dadka front line-ka la yiraa ee had iyo jeer dadka la kulmaya ee laga yaabo inay xanuunkan ay uga jaanis badan yihiin dadka kale inay qaadaan ee waxaanu sameeyney plans aad ugaideen aanu dadkaasi ku kala xulanay shaqaalaha caafimaadka gabi ahaanba waanu talaalay public iyo private ba waxaanu talaalay dadka waaweyn ee waayeelka ah Xamse Dalha wararka telefishinka madaxa banaan Star magaalada Hargeysa.